hay'adda shaqo doon ayaa magaalada muqdisho ku qabatay kulan qaaraan sidii bulshada reer koonfur galbeed ee ku dhaqan muqdisho ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicda biyaha ee laga hirgelinayo magaalooyinka xudur iyo qansax dheere. Ujeedka xafladdan ayaa ahayd mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada iyo beeralayda ku nool degmooyinka xudur iyo qansax dheere koonfur galbeed Soomaaliya. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada degmooyinkaas ku nool ayaa dadkii ka soo qayb galay munaasabadda qaaraan ururinta. Waxay soo dhaweeyeen barnaamijkan iyagoo ballan qaaday in ay bixin doonaan wax kasta oo taakula ah. Diyaar ee Soomaalila kheyraa siidada wax jir wax fahsada inay ogol yihiin meelo ay joogaan loo geeyey barnaamijkan. Hadda waxaa simbal waraaqadana loo qeybiyey, qof walba waa geyn karaa, waa tusi kartaa walaalow maxaa ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan ajiro. Inta adi aad bixin lahayd low ijbaarkeeda waxaa la yaabaa inuu qofkaas uu bixiyo, ajirkiisana waa leedahay, adina ajir waa leedahay. Marka intaasaan isku dardaarna, marka yacni dhibaatooyinkii loogu bixi kara kar waxaa ka mid ah, horta waxaa la yacni in deegaan, horta aqoontu waa shay ugu muhiimsan, lacag keliya wax ma qabato. Yacni haddii ceelal la sameeyo, wax walba la sameeyo, Ilaahay nicmada uu keen, haddiisan ka siina sida loogu faa'iidaysto, wax ay taraysa malaha lacagtaas. Tan kale mayba aan mahadnagay tiimkan oo abaabuli barnaamijkan lagu hadalaayo ama ka saabsan macnaha horumarinta deegaanada koonfur galbeed, mashaariicda qaybo iyo shal duwan. Marka unoon haddii unaan ururada bulshada mayba dadka kale ama bulshada kale aan ka baagane inii dhallinyarada la garab surumo, lala shaqeeyo, qof walba macnaha isku qayb ahaa buu siiso barnaamijkan la hormarin lahay mashaariicda deegaanada koonfur galbeed. Lankasta macnaha inta badan hadda dhallinyarada koonfur galbeed magaalada muqdisho iyada aan ka jiraan, laakiin inta iskiirin iyo inta iskiirinayna badan geega may iidan ka faraxsanaa ila inay qobato intuun dhallinyaro ah oo mucdamsho jaamciin badan oo digile marfle ah iidan ka faraxsana taasi ou may weelay maadaama un eed midnimadanka ka faylahayna mayl araay waxqobad howna aragno mayl araaya ashaadun geega intii intunu koyno fiiriyaana brogaraamka la socdaana, laakiin eedanu mayl araay waxqobad man ka faylihiini soomaali meelaas ee gaamooda jira walba gooya hawn dhan dhammaantaan inta fadhiino garab iskobsano koonfur galbeed inkana walbadan bedeli korno, ha ahaatay istraatiijidii, ha ahaatay siyaasadii, ha ahaatay fanasishe, ha ahaatay meelaareo skills. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho.